wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta u dabaaldegtay bandhigga dalxiiska Soomaaliya oo ku beegan 13ka September isla markaana dalka oo dhan looga dabaaldego munaasabad weyn oo heerkeeda ay sareeyso isla markaana ay ka soo qayb galeen mas'uuliyiin uu ka mid yahay wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya mudane Daawud Aways Jaamac wasiir ku xigeenka wasaaradda diinta iyo qafta ee xukuumadda federaalka ee Soomaaliya mudane Saalax Siid Cali wasiir ku xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka iyo dulista hawada mudane Axmed Jaamac hoggaamiyaha guud ee maamulka gobolka Banaadir ee dowladda hoose mudane Faisal Calaale Afrax agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska mudane Cabdullaahi Xayir Ducaale iyo boqolaal ka mid ah shacabka Muqdisho ayaa ka qayb galay munaasabadda maalinta weyn ee bandhigga dalxiiska Soomaaliya taasi oo maanta lagu qabtay xaruntan golaha murtida iyo wacyigelinta qaranka agaasimaha guud ee wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya mudane Cabdullaahi Xayir Ducaale oo ugu horeyn madasha ka hadlay ayaa sheegay in wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ay mas'uuliyad gaar ah iska saartay soo noolaynta dhaqanka iyo dalxiiska dalka qaranka Soomaaliyeed hadday noqoto dhinaca dhaqaalaha iyo hadday noqoto shaqo abuurka iyo hadday noqoto bilicda iyo hadda dalxiisayaashu inay afkeenna dhaqankeenna iyo diinteenna waxba ogaadaan iyo dalkeenna munaasabadda mucdeeda aniga soo dhaweynta ayuu maan lahaa dadka inaan soo dhaweeyo khudbadda ku saabsan maalinta dalxiiska wasaaraddu ay jeedin doonto waxaa jeedin doona wasiirka wasaaradda marka dhammaantiin soo dhawaada wasiir ku-xigeenka wasaaradda diinta iyo qaafta ee xukuumadda Soomaaliya mudane Saalax iyo wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka cirka dhulka iyo dulista hawada mudane Axmed Jaamac ayaa si wada jir ah u tilmaamay in dalkeenna uu leeyahay dhul ay ka buuxaan kheyraad badan isla markaana kuwa aan dalxiiska shir lagu soo bandhigaya bilicda iyo horumarka Soomaaliyeed. Soomaaliya haddii la dhihi jiray waddan dib u dhacay oo horumarsan oo aan dhaqaale lahayn, ha ogaadaan shacabka Soomaaliyeed iyo caalamka intiisa kale in Soomaaliya ay tahay waddan ghani ah oo raw materials ka mawaadul khaam ah maadooyinka ceyriinka ay ka buuxaan oo leh badaha ugu dheer Afrika. Bad dhirkeedu uu yahay 3,383 kiiloomitir oo dhinac walba laga dalxiisi kara min cilifka waqooyi ilaa cilifka koonfureed la inuu yahay Soomaaliya. Soomaaliya Afrika markii loo fiiriyo inay tahay waddamada ugu xoolaha nool badan, waddamada geela iyo ugu badan inaan nahay. Marka waddankeena waxaa way waddanka dhinac walba ugu fiican wada dalxiis halkee loo soo dalxiisay karaa wasiirka diinta iyo qafta zalaaxeer si aad u qurux badan ayuu runtii uga hadlay amniga haddii aanu dalku stability lahayn istiqraar siyaasi aanu jirin nabadi ayna jirin looma soo dalxiis karo cid nafteeda dilaysa oo imaanaysa oo u soo dalxiisaysa ma jirto. Sidaas daraaddeed waa in aynu ka wada shaqaynaa amniga. Wasiirka wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ee xukuumadda Soomaaliya mudane Daawud Aways Jaamac oo soo xiray munaasabadan ayaa waxa uu shaaciyay in dhowaan wasaaradda warfaafinta dhaqanka iyo dalxiiska ay bulshada Soomaaliya la wadaagi doonto natiijada daraasad cilmiyeysan oo ku saabsan dalxiiska Soomaaliya. Sidoo kale Daawud Aways Jaamac waxa uu sheegay in wasaaradda ay diyaarin doonto siyaasaddii iyo sharciyadii lagu maamuli lahaa dalxiiska Soomaaliya. Wasaaradda warfaafinta oo ka duuleysa qodobadaasi waxa ay halkan idinkula socodsiinaysaa in dhowaan aan soo gabagabeynay daraasad cilmiyeysan oo ku saabsan dalxiiska Soomaaliya iyo qaabka loo soo nooleynayo, taasoo runtii ah guul weyn oo Soomaaliya u soo hoyatay. Rajo wanaagsan aan ka qabno. caalamka dalxiisku waxa uu siiyaa muhiimad gaar ah hay-adda dalxiiska adduunka WTO waxa ay 2030 ka dhigtay sanad amaba waqti la higsanayo in la gaaro aragtida ah in Soomaaliya ay ka mid noqoto
دلالك دين عود الدرحيس كما ديك الدرحيس كسون ولي قار كميد الشركات هكشق يدلمات كدلالك أوضور مهمة كقاطي مناسبة دان ايا كور بحيي وحيابها يكوسو بندقين مناسبة دا ما ننتوين اي بندقى الدرحيس كسوماليا مايعي وحاوة جويري عبد الله محمد وقصعة الشركة دا آتا وحاق بفرح سنة انا قيب كيهين بندقى ما ننتا dalxiiska Soomaaliyeed ee qabato wasaaradda dalxiiska Soomaaliyeed ee mandaq ayir waxay ku faraxsan tahay inay ka qayb qaadato bandhig carweedka dalxiiska iyo dhaqanka ay soo qaban qaabeen si wada jir ah wasaaradda mandaq shalay iyo maanta oo ku beegnay 12ka September iyo 13ka September oo maanta waxaan ugu qayb qaadanay bandhigyo xaqiiqdi ajeeb ah ee waxaan soo bandhigaynaa adeega aan u hayno umada Soomaaliyeed Soomaaliya ayaa maanta waxa ay caalamka u direysay fariin ku aadan in dalkeena hooyo ee Soomaaliya uu yahay dal aan ka dhiman dalxiiska isla markaana dalxiisayaasha caalamka halkan ay iman karaan munaasabada bandhiga dalxiiska Soomaaliyeed oo maanta ku beegnayd 13ka September ayaa sanadkan waxa uu ku soo aaday xilli dalkeena uu ku jiro dagaalka ka dhanka ah qawaarijta kaasi oo lagu doonayo in dalka lagu xoreeyo Soomaaliya waxa ay maanta ay soo bandhigtay inay jiraan fursado badan oo dalxiisayaasha uga faa'iideysan karaan si uu maan lahaayeen halkan Cabdirashiid Maxamuud Maxamed warbaahinta qaranka xarunta golaha murtida iyo wacyigelinta magaalada Muqdisho